waxaan soo dhaweynayaa wafdiga qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Fitriye iyo sidoo kale xogayaha wafdiga ayaan kusoo dhaweynayaa Stan Sport. Mudane xogaye, adigo wax yar ka fogaanaya kamerada, kusoo dhawow Stan Sport bal ka waran ciyaarta caawa ka qaybgalay Soomaaliya kulanka koowaad iyo furitaanka koobka jaamacadda carabta. Asalaamu calaykum, magacaygu waxa waaye Saadiq Abdulqaadir Xaaji. Caawada waxaa u baxeen tiimka Algeria markay waqtiga tahay 8 p.m. habeenimo. Waxaa rajeynayna insha Allah inaan guul keenno oo dhinkan inaan difaacno. Rajadiina ka waran iyo qabanqaabadiina ka waran sanadkan ciyaaraha jaamacadda carabta oo Soomaaliya ka qayb galayso. Rajadiina waa fiican tahay, inkasta oo waqti fiican ay haysanin ciyaalka practice badan ma sameyn maadaama wadamada kale kala duwan ay ka imaadeen, laakiin waa rajeynayna inaan badan insha Allah soo duceeyo. Tirada ciyaartooyda hadda haysataan oo caawa aad kala hortagtaan Algeria waa imisa? Waxaa wadanaa 14 ciyaartooy. Waxay ka mid dhamaadeen Soomaaliya, Mareykanka, Canada, Yurub, wadamada dunida ka mid ah. Fursad ma yeesheen inaad tijaabo samaysaan oo aad ciyaartaan koor intaada kulanka caawa Algeria la ciyaarin? Shalay iyo Itaraad waxaa sameynay xoogaa practice sameynay, laakiin waxaa rajayn lahayn inaa mor muxuu time inaa soo qaadano, laakiin waqtigii financial situationka aanu diiday bal, laakiin low budget baas weyn inaa practicekeena hadda xataa waa joogna garoonka waa practicekeena. Wax aragti ma ka haysataan xulka ala ciyaareysan Algeria heerkiisa iyo levelka ciyaartooda ciyaareysa? Waxaa hadday aragnay inkoo practice gareynayo iyo game code waxay ku jiraan YouTube, soo xogaa scouting report ka sameynay sida u dheelayaan qaabkooda waxaa ka aragnay YouTube. Marka isku bees gareysaan oo isku fiirisaan qaab ciyaareedkiina iyo iyaga, maxaa farqa idin dhexeeya isleeda? Kind waxaa waay same la waay xogaa waxayna leeyihiin size anaka ciyaartooy badan anaga baaqaday oo big man keena ahayn, laakiin style keena waxaa same way. Haddii caawa guuleysataan, maxaa idin xiga doona rajeynaysaan koobka inaad ka keentaan? dacwada badanno xogaa marjadeen kor u kacaya, beri waxaa u baxeena Lebanon, laakiin caawada team tough waay, Algeria team aad u fiican waaye, hataa ka badan caawadana muxuu ahaa situationkeen insha Allah muxuu kor u kacaa inaa meel afu gaarno. Aad baa umahadsantahay, yaa kaloo jooga agtaada oo nagu dhiibi kartaa ciyaartooyda iyo wafdigaba? Ciyaartooyda hadda waxay ku jiraan practice, waa joogaan macalimiinta joogo, dad badanaa jooga, laakiin dad badanaa rabo inaa u mahad celiyo oo qayb qaata programkan. Kooxa wasiirka sportska Xamse iyo waxaa ku xujinaya Professor Hadi iyo Professor Ibi, waxaana rabo inaa u mahad celiyo kunsuulka Mr. Cumar Cabdicaziz, kulligooda aad inoo caawiyeen la'aantooda meeshaan ammaan lahayn. Waxaa rabo inaa u mahad celiyina anaka magruubkeena xiriirka kubadda kolega, waxaanan ku ka bilaabo guddoomiyaha Cabdulaahi Cadaani oo naga support gareeyo oo na kushaqeeyay maalin kasta. Waxaa rabaa inaan ku xujiyo maamageni Xasan Nuur, programkan iyada aku soo bilaawday sida na kushaqeysa waxaa waaye guddoomiyeena horumarinta dhalinyarada. Waxaa rabaa inuu meel celiyina macalimiinta oo everyday na oo diyaar waxaan ciyaartooda inay tababaraan ciyaartooda inay maal celiyo. Waxaan anaa ku gujiyo guddoomiyaha oo macalimiinta Mustaf inay maal celiyo iyo adi basically dad badan waaye, group weyn ahayn. Waxaa naga soo haray maxaha macalinka Saciid Bootaale sayna inuu maal celiyo arwa aad unu caawiyo. Haddana waxaa kugu dhiibaa maamageni aa kula hadlaysa xogaa guddoomiyaha maamageni kusoo dhawow Astana Sports, hawsha qabatay iyo maxaa lahaa goobadaada iyo garab istaagaadana farinteedu soo gaartay shacabka Soomaaliyeed, bal ka waran dareenkaada caawa Soomaaliya oo ka qayb galaysa koobka jaamacadda carabta. Wallaahi haddii aan dareenkayga kaaga hadlo, waxa waaye waxaan ku riyoonahay waxay ahayd Soomaaliya qarankeeda inuu yimaado, dowladaha kale garabkooda inuu yimaado ayaan ku riyoon jiray. Ilaahayna wuu noo sahlay, waan keennay meeshaan
جهدي بدنا لجليه وحول بانجليني انت نان هدا هدي اي نقطة قدقي معلمينتي وزارة دي حريركي او اسودتا واح جهدي وين قليني الحمد لله وانا النصور قشي مانتي ان عالان كيني ومانتي كوركي انك بانباناي او يهي عالان كميد الدولة ده حكالي مركا وحان دريما فرحاد قادوين قوشنا الله اسكالا لكن وحاو حواي وحاي سنة يارتوي تعلم تلي معلمين تعلم تلي ان جودي talent له أو كسر جودة قليه وقت كسر قليه نواحي السنة مركا فرحدة إن آدي وبرن تايمان وحيد كلمة نواصل لها وكلمين حلكم أو أدرين مثلا مجرا كور أنت عاو عيالن إن سيد الله سعتي ولالك يواجه تا وحاسيته وحاس ووحل سكح لين كردم ملها لكن أنا جا وحوا جدد إنه وحيد قرن كصومالي يسمع دي سينا سوء لنا هاي خاصة بس بوكا مره دي مانتو أو سمع دي أي صار نقطة وابلو وارا دمستر مدونتا إن شاء الله تعالى مركا هوش أنا ماشي نقوم إكانة سوي سيسو مدونتا إن شاء الله حسوس هذا مركا قرمة كمودة بالصومالي أو كوب نوعا وكلا كتب قليسا جامعة عربت والله وقت هراء قودة بيسي وقت قاس قوبة ديكر لكن وقت هراء قودة بيسي قبلها كتلوة أو كتب قلين جامعة العرب نا قبلها كتب قلين أنيقو مريكن جوغة أنيقو سعاد قبرة لها كيانا قبله 2018 تاسنا سيدو كالي وحان كان نقبل ياريرو تالنت لحان كاني واقع يارنا عيارة عربتو هكسو غيب قلني مركة تنة وحواي فرصة وين اي ويلشي هلان واحد ووقت هرق ودن بيس إلي يمادان وما سنتا يا أكتاد جوغو أو كالي أو وفدقة أم عيارتو إذا كمي ده سيان حوكا لوغو هلنو وانا كاقا ما دعلينا ما مقيني أذيقان ها ان وحير وحا قمها دعلينا يا وزارة دي سبورتيكا وهو رأي دكتور هادي إيبي معلن ساعد أقاسمها نصر إيلاي جهدي وين قليه أودا لشقية سفي عنا نو لشقية حاجة دوكومين سادين نقطة حاجة وحرية نقطة طرنطابات دين نقطة دكي معناها وقتها قليه أمهد علينا يا كل وسيء أوليهين وانا سلامة يا ملك سيئي جوغان دعاد هنا لبسو كالمين مصطفى أكتي في جوغان أدبا ما سنتهاي يولي معنى مصطفى أذن كما علنا لما مجني داود يلو حداونا سان وفديك حولك قرنك كبدا كوليغا صوماليا وهذا كسوغان مقالة دبي دالك سودك إماراتك عربت حالكاس أو صوماليا عاوة يكو عيارة دونت عيارة كواد وحنا صومالي إلي عيارة ساودن كالجيريا عيارة كواد جروب كبي مركنا معنى مصطفى معنى كوقابل سان توبرك معلمين تحريرك صوماليا دي كبدا كوليغا معلمو سودو أستامك سودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ودواي كمان وسلام يا استان تي في برنامج شنو ودواي دور معلمو عاو عيارتا الجيريا الصومالي وجيسو والله ان الجيريا والفايت بجتا وحوا وين واي لكن انا ان شاء الله ياتوك انا وانا الان رجلنا ان شاء الله ابو عشان انا ارتن او يار كل حدا صوبان دي ان شاء الله انا لو قدول انا ارتو عاد هي له ان وانا فرحان قلبي قلب بسني هاي خاص اني هاكيني وزاره السبورت او هو وزير حمزه بروفيسور هادي ان اي بي اسماء غودير مكان برامج كان على قيب قبطي اس اي فدرال ان دوله ان انا دوله دي ساعتو انيو سبورت ايه كوب عنها وي ار توجدا dad soo ay marka anaga walaalkiina aad u dhisnay markay adiga kaliya tahay markay ku socoto wasaarada ay dawladda ku ogtahay waxa tahay in awood badan tahay anaga ciyaar waa tii jirnay airport-ka uu dib u jiray laakiin hadda waxaan dareemayaa in dawladda haysano waxa jooga allah ay qosigeen jooga yar tii walaalku waa dhisnay baran qaada jiro marka muddi aad oo faraxsan anaga aad iyo aad waxaan rajaynayaa in aan maalintan aan maayo insha allah way macallin waxaata macallin khibrad u leh ciyaarahan waxaan sheegtay in Algeria ay taa wadan qualifier marka waxyaabaha anaga aan ugu adkaa karno dalsan u xogan oo adiga isleedahay way dhici kartaa maxay tahay oo aad noo sheegi kartaa maanta muddo basketball ka skills ka soo akamaday anaga ciyaartooda aan wadano waa ciyaartood aad oo aad u fudud Algeria hadda anaga hadda ka baxay training oo arkayne ciyaartoodu aad u waayeen da way aniga hadda aan ku hadlayo ciyaarahan hadda aan ka qabgelino waba kun iyo shanti aniga ciyaartu ayaa wasbaleer ciyaartu ayaa markan ugu dambeysay waayay ana ciyaartu ahay maanta waxa ay madaxa macallimiinta
marka dadka dheeli jiray dheelay hadda arkay aad ana dheeli jiray waqtigaas oo ku shanta marka yaa tudi awana yaa tudi oo yar yar waay laakiin ayaga boqolki boqolka yaa tudi all the way aan saleeyaa marka xagga iskida speed kaas iyo shootka yaa tudi aad u fududiin yaa tudi aan waxa yarnahay taasan leeyaa marka ani yaa tudi in aan ugu ficanahay xagga speed kaas waan dareemaa mudiyaa waan u jeedaa yaa tudi ayaga oo arkay maanta insha Allah ومعسته مع المصطفى وحاول بنا معلن كمع يارتويدا عيار سعوة إنن خاركم إذا حلو سئن إيجنا درم كل ويديو وأنا ذكر ما علنا سدا خروج البدن المركز سعد أسمينه سان محله هديار جروجا وهنجعل لها كابتنكا أما عياري هندا عيار يا مركز متكم إذا لاعبين توقف عن إسماعيليا باسكت بول خاصة عياريهن ناني أو مركز كم إذا كوحدة جيفتي ستارس لو أنا كبيري ناني كسرو أستان سبورتس بالكورن عاوة عيارستان كلن أذوحوق له كم كجامعة عربته؟ وما تدع له عبد مودي كمان بعد أستان رنتي وعندنا كمان دليلنا سيدنا أحسن عبد رنتي عبد دوت عينته يعني الضل يعني مركي يعني وربهين ودن كارتمدة ما أنت رنتي عن دريمنا هين يعني عن حسنا ضل رنتي يركوا يا دير جيل مسمينا يا وباهي رنتي يعني جعل دير جيل أنت يهرب مريت وضنك ناني عيارين وحتى حريفة أو كون أحسن عيارستك وبدك كلجا ركورك اللي دونك اللي كسومالي مركي أجوبتي عاون حركة متلسا ما حاوشي جس شعبك سوماليد أو عيارته النتيجة هم كسبسا رنتي شعبك سوماليد حامشي يا رنتي Somalia basketball ka waa dream kartii runtii sida wanaagsan yani u sameysay hormarka waa dream ka hadda ciyaartooda wadanka mataleysa dhamaan kaliya ee Muqdisho ka yimaadeen waxay ka yimaadeen runtii Muqdisho dad ka yimid Mareykanka dad ka yimid France dad ka yimid Canada dad ka yimid runtii waa dream ka taa markii yani ilaa iyo afar wadan ee ka yimaaya ciyaartooda juudiga iyo dadaalka xilka Soomaalida ee kubadda kale oo sameeynaa runtii anaga waxaan ciyaartay runtii u diyaarsan inay gool gaaraan caawa walow qadarta Allah xaq Allah ay qorota laakiin runtii as a player ahaan waan u diyaarsanahay hidde sidaad haddaba yani aad arki kartaan waxaan ku jirnaa yani training-ka ciyaartayda waa waxay u diyaar yihiin oo waqti iyo juhd gelinayaan in yani runtii ninkan hadda aad u jeedaan waa ciyaarahankii wadaraha ka dhigay xulkii hadda ugu dambeeyay aan ka dheereynayo Kenya oo runtii ay la yaabeen mucjiso yani kubada soo qaadanayo iyo in aan laga qaadi karin kubada kolega ninkan runtii wuxuu ka yimid asna waa dareen kartaa waa cadda waaye kooxda safiicada ciyaara ninkaas ka hadduu jeedo xidqani waa naadi dikada oo ciyaara runtii waxa inta loo sameeyay oo waqti loo gelinayo gool gaarna waxaan rajaynayaa insha Allah caawa inaan gool gaari doono oo bulshada Soomaaliyeed ay kala socon karaan Astaan Sports oo runtii mar walba waqti gelisa waa maasantahay nani aniga kulanta ciyaartay kubadda cagta ciyaara ahay anaa goolasha bixi jiray oo deeqi jiray caawa goolamiseenaysaa had inaad dhalla sameeyo bal qaadaysaa haddii Soomaaliya maxaa la ilaaliyaa ciyaartaas ay goolisanaysaa muuse runtii gool in la dhaliyo muhiim ma aha wax waa in wadanka uu gaaro yani gool pressure isku saarinaa gool la liyo runtii waa dareen karta ciyaaraha markuu pressure saarin yahay oo juhdi gelinayo gool la liyo yani qabta ee leedahay waxaan insha Allah ku balan qaadir aniga ku balan qaadir waxaan ku balan qaadir ciyaartooda dhamaantooda in yani dalka aan soo hoyi doono gool insha Allah haddana waxaan ku gudbiyaa qaar ka mid ah ciyaartooda ciyaartooda ka yimid wadanka هلا وما ستا يوليب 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 السلام عليكم عبد اوكي عبد عبد وعليكم السلام عبد سدو مكرن درينكا يو غرونكا يو والله ان شاء الله تقول ارجيننا تعرجيننا توب كان توب في سومالي ميديلا ايضا نقود ان شاء الله دذلك ان هذا وفيعي هاي معلمين هير قرد عوضنا يعطوه في علم ما شاء الله hadda ina santa qaranka maqashid adigoo garoonka joogtid oo waliba waajib qaran gudanaya maxay kaaga dhiganta caawa muujiya dareenka taado lagu dhahay waa dagaal ku jirta dagaalka in uu yahay ina kubada ciyaarto naftaada u hor kartaa wadankaaga si fiican ka waran garoonka cimiladiisa iyo la qabsigiisa ciyaareed
muxuu kaga duwan yahay garoomada ku yaala Muqdisho marka taasna ka waran? Horta wuxuu kala duwan yahay mar walba jawiga cimilada waaye. Cimilada inkastoo yaroo qabowdahay, haddana meeshaan air conditioner ku daaran, saa dareemeysa kuulaa ku jirnaa. Waxa waaye anagana qaar ka mid ah ciyaartooda Soomaali ka imaaday Kenya qolmintiinaynay. Marka qabowgana waa la haysanaa jawiga. Inshaallah waxaa rajeynaa inaan dadaalkeena aan kusoo bandhigno. Shacabka Soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa iibahada kubadda kolayga taageerayaashaada Shibis oo degmadaada ah daawanaya, maxaa u sheegaysaa cadde? Waxaan leeyahay Soomaaliya guul insha allah. Koobkan ciyaartooyda Soomaaliyeed oo midan doona insha allah tacaala, ciyaartooyda jiifto iyo maamulada jiifaan, waxaa rajeynaynaa inay hurdada kacaan si aan taageer u helno, ay garab noo istaagaan Soomaali si aan guul u gaarno insha allah. aad aad umahadsan tahay. Fariin maxaa u reebaysaa waalidka iyo gurigaagii aad ka tagtay? Maxaa fariin u reebaysaa maadaama aad tahay ciyaaryahan waajibkiisa qaran gudanaya caawa hooyadaada aabahaaga walaalaaga? Maxaa fariin u reebaysaa? Waxaan leeyahay ducada nagu soo kaaba insha allah. Waxaan alaab kusoo gaarin ducadiina waaye, haddii ducadiina la jir lahayn talaan joogi lahayn insha allah. Marka ducadiina waxaaba noogu muhiimsan. aad aad umahadsan tahay. Waana ka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad wareysigan noo siiseen haddaadtiin ciyaartooyda iyo wafdigaba. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaa idin rajeynayna insha allah caawa guul inaad waddanka ku soo hoysaan hadduu alla idmo. Waa mahadsan tahay cadde adiga iyo sidoo kale tiimkaba. Aad aad umahadsantiin.